ay tahriibin halkan oo ah hotel Royal Palace ee magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socda diyaar garowga ugu balaarnaa halkaas oo lagu madalsan yahay in ay isku arkaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamdi Cabdi Barre iyo kumanaan dhalinyarada haldoorka Soomaaliyeed waxaana kulan weynahan uu dooda ah uu ku soo aadaya iyadoo maalmo ka hor guud ahaan Soomaaliya laga xusay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Soomaaliya kulankan waxa dhalinyaradu xukuumadda ay ku weydiin doonaan su'aalo dhowr ah oo la xiriira doorka dhalinyarada xukuumadda iyo sidii ay qayb lixaad u noqon lahaayeen doorashooyinka sidoo kale waxaa halkan ku wareegsan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad ugu faraxsan in ay ka qayb galaan dood wadaagan oo ay isu arkayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si ay wax badan ugu weydiiyaan tabashooyinka iyo waxyaabaha ka guuxaya qalbigooda qaar ka mid ah dhalinyarada oo aan wareysanay oo la hadlay telefishinka RTN ayaa sidan su'aalahan weydiin ugu jawaab celiyay isbriye waxaan ka mid ahay dhalinyarada caawa ka qayb galaysa kulan dadweyne oo dhalinyaro ah oo ra'iisul wasaare Xamdi Cabdi Barre oo ku casuumay dhalinyarada caasimadda si wax looga weydiiyo mas'uuliyadda wadanka iyo horumarka dalka iyo halka dalku jihaysanaa sida arrimaha doorashada runtii dhalinyaradu waxay laf dhabar u yihiin horumarka dalka iyo dib u dhiska iyo wax walba oo nolosha ku saabsan ay dhalinyaradu u yihiin inta badanna siyaasadda iyo meelaha wax lagu jaangoonay dib u joogi ka ahaayeen marka maanta in fursad la helo oo siyaasiyiinta ra'iisul wasaaruhu ugu horeeyay dhageystaan dhalinyarada runtii waa guul dhalinyarada Soomaaliyeed u soo hiday waxayna ku soo eegaysaa xilli dalku xasaasiyad oo election doorasho loo dareerayo marka waa mas'uuliyad weyn oo mudan in waqtigeedii la qaato maxaa loo dhahdaa dhalinyarada ay ku jir yihiin dhismaha dowladnimada sababtoo baarlamaanka dhalinyarada ku jirto oo number fiican ah xukuumadda ay ku jiraan marka koormaa aad leedahay waxa waa la bedeli karaa runtii dhalinyaradu mar kastaba waa ku dulman yihiin siyaasadda yacni percentage-ka loogu talagalay dhalinyarada iyo waxay yihiin ismala 75 iyo dhalinyarada siyaasadda ku jira runtii farq weyn u dhaxeeya marka dhalinyaradii meeshii la doonayay heerkii la doonayay ma gaarsiin laakiin mar kastaba turunturooyin oo siyaasiyiintu ay qayb ka yihiin jirta marka laakiin dhalinyaradu hadda isbedel ay rabaan isbedel dhab ah oo la taaban karo in la sameeyo maxaa kugu taagan adiga dhalinyar ahaan oo aad weydiin doontaa runtii dhalinyarada waxaa nagu taagan in dhalinyaradu horumar helaan shaqooyin helaan in dhalinyaradu wadankooda ay tahriibin maxaa yeelay dhalinyaradu inta badan waxbarashay galeen shaqo la'aan waaye wayna tahriibayaan dhibaatooyin fara badan ay dalka ku haysta marka dhibaatadaas in laga saaro dabcan wuxuu ku soo aaday kulankan maalinta dhalinyarada oo ayadoo maalin ka soo wareegtay maalmo SYL mis leedahay dhalinyaro oo ayagoo aan macnaha haysan fursadaha maanta haystaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ayagoo 13 ah ayay muxuu ahaa dalkan gobonimada maanta ku noolaanayna keeneen dhalinyarada oo maanta joogta ayagoo number fiican ah oo wax bartay oo access fiican haysta ayaa haddana doorkooda aysan muuqan marka mushkilaad inta ka jirta runtii dhalinyarada mushkilad badan haysta 20 sano ugu dambeeyay waxay ahayn xaawada oo dabka lagu dagaalka ka qayb gala maadaama 20 sano oo civil war la soo maray oo wax kastaba dhalinyarada laga burburiyay hadda dhalinyaradu dib u kabasheen dhalinyaradu waa sax taariikh hore leeyin oo fiican SYL iyo gobonimada